gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland Aadan Xaaji Cali ayaa tababar la xiriira arrimaha doorashooyinka soo socda u furay gudoomiyaasha maxkamadaha rafcaanka iyo gobollada kuwaasi oo ka doodi doona arrimaha doorashooyinka. Xubnaha garsoorayaasha maxkamadda sare iyo gudoomiyaasha maxkamadaha rafcaanada gobollada lixda gobol ee waaweyn ee Soomaaliland iyo gudoomiyaasha maxkamadaha regionka ama gobollada Soomaaliland oo dhan iyo gudoomiyaasha maxkamadaha degmo gobol ee ka yimi shanta gobol ee yaryar. Sida aynu ogsoonahay, waxaa waddankeenna ku soo fool leh doorashadii madaxtooyada. Doorashadaas oo ah doorasho aanay nagu cusbayn, hore waddankeenna uga soo dhacday laba jeer. Khibraddeeda iyo waayo aragnimada iyo sida loo galo iyo haddii cabashooyin ka soo baxaan aan midna inagu cusbayn ayaa inagu soo fool leh. Marka halkan shirkan ujeeddada ugu muhiimsan ugu weyn wax weeye, hay-adda garsoor haddii hadhow wax cabashii ka soo baxaan inay diyaar u ahaadaan in mar walba loo hoggaansanaado oo idinku haddaa madaxdii tihiina aa ku ilaalisaan xubnaha garsoorka inaan badh laga noqon siyaasadda, inaan la dhex gelin, inaan daraf laga noqon. Guddiga cadaaladdu go'aan adag bay ka qaatay. Waxa weeyaan wareegta laga soo saaray, dadkii lagu arkay tallaabo anshax marina laga qaaday, ama shaqadaha laga joojiyo, ama digniinaha la siiyo, ama kuwa dambeysaha la siiyo. Marka maadaama madaxdii garsoorka tihiin, waa inaa ku ilaalisaan. Hadday garsoorayaal yihiin, hadday xayraaliyaal yihiin, hadday howlwadeenna kale oo gaarsiiyaal iyo kaaliyaal yihiin, waa inaanay daraf ka noqonin. Waa si close ayaanaynu u monitor garaynayna. Markaynu taa samaynayno, macid baynu u danaynayna maya. Qarannimada Soomaaliland ayay ku jirtaa, waayo siyaasadda hadduu qof waliba galo, qof walba hadduu siyaasi noqdo, hay-adihii qaranka ee kala duwanaa bay naga baaba'ay. Qarannimada ayaa la doonayaa in wixii mihaniya ee mihnada ee professionalisama ee garsoor leh ee shaqaale leh ee ciidan leh ee nooc walba leh inay ka fogaadaan, waayo haddii kale qarannimada ay naga baaba'aysa. Qarannimadaa dumaysa haddii qof waliba u dhinacu dooro ka galo. Waa mas-uuliyadina saaran, waa qaranka inaynu badbaadinno. Qaranku hadduu siyaasad wada banbaxo, waa aragteen waxa weeye imika qof walba siyaasadii buu galay. Meelihii mustambeedka u ahaa ee salaadiin lahaa ee tacliin lahaa ee cil walba lahaa ayaa ku biiray. Marka qarannimadu saa maaha, qarannimadu saa maaha, way ka duwan tahay, way ka qiimo badan tahay. Mihnadan siyaasadda qofka doonaya waa inuu resign gareeyo oo uu ka tago mihnadaha kale oo uu banbaxo mihnadda siyaasadda, haddii kale iskuma galayo. Marka taasina waa message aan dirayo, isla markaana madaxdiina halkan fadhida inaa ku ilaalisaanayta. Maxamed Xuseen, Jaamac Star TV, magaalada Hargeysa.